Fado, acabou uma cabaca, vamos só acabar cair. Wa wallahi kabuhu waa kaba culculus. هاي لكن هو يقول عليكي وي لا لقيته لكن واكبر كبا العرس طبعا حلن كريم ما طبعا حلن كريم ما هاي واي محيدينو ان انتو سيدوني هذا الكودكت واحد تري وحن شوقني سود افريكا هاي وحن هاي لبيه طبعا عرورة اغوان بان اهين هو يدي وجير ابا هي وجيريوتي هو يعني هاي ستي ابا وجيريوتي هاي صدح سنة مركان تري اي هو يدي ادر عصب كورستي واكو أدير كان هو يكورسن يسو رير قن صح بس هو هاين ما مركل لقي ما دبر رير قن صح إن هذير كيد بوح مركب مدو ما علي مشي يا جايز ما شكاسا يد يد إن هذير كيد بوح أبا هاي هذير كي ما هاي هو ي إن هذير كيد بوح هاي دماس وأوحي حاجة إنك كسعودة لكن حاجة كبرة وأوحي كسعودة يدا كان ستي ويان مركا كاريجانتها وحي سامو مركا madama uu ninkani businessman ahaa tukaamo badanna uu lahaa uuna ku yiri hooyo caruurtan kula koriyo ana caruurta kula korinaya sida la ajligeed bay hooyo istiri 12 caruurta ee aabahood ka dhex baxay ina adeerka duulo kula korinaya ha kula koriyo hooyona meel yar bay markaa ka shaqeyn jirtay oo intanaan isaga iskuursan tukaan yar bay ka shaqeyn jirtay caruurta inta kale oo dhan iskuulkay aadaan aniga iyo laba yaryar ayaa waxaana loo ka tagaa inaan shaqaale ah oo madow ah oo guriga nooga shaqeysa. Hey. 7 sano markaan soo gaaray bay tiri gabadhaasi odaygii adeerkay wuxuu iila kacay tacaddi adeerkaygii hooyaday qabay ahaan abtigay waxaan ahaa bay tiri inaan lafaleh oo dheer oo da'deedan 7 sano marka ay jirto dadku ay odhanayaan ma 13 baa mise waa 14 sano hilboon Waku. waxay tiri wuxuu igu yiri hadaad sheegto hadalkaasoo yeedho naqas hadduu kaasoo yeedho intaasan kaa jiray 7 sanona waan jira يا 7 sanona waan jira ما هي هذا الشيء تدي انا انا وتعدي كوغو سمييي هذا شيكتو انت سان كاتشري أذكرت هاي واحد تري فاطمة واحد تري ما قصبك سلامة ها وان قلت واحد تري مركي الكي هي داتين ان ولا اركيد دامج كده ويجارسيي ان وحي مودي هو يضي مشي يجي كريابتر وان بقيا هooyaday waxay mooday inaan dhadigay oo gabadh weyn noqdon qaangaaray calaamadii qaangaar deetana waxay siisay waxa hablaha marka la siiyo oo ay ku tiri waxaas u isticmaalo kaasa u isticmaalo هاي guriga marka aniga iskuul iyo waxbarasho weli leeyma geen ciyaalka kale walaaladay waaweyn oo dhan way dareeraan tablaxta waxa jira waaweyn oo dhowr 12 jira ah waxba way dareeraan waxbarashay aada سيرو ما تشوكتا شكوين كنو عاصنو ما قرأ way dhamaatay xuseenow muxidiinow هاي deetana waxa dhacday markaa maalintii dambe dhowr jeer adigu tira aan badnayn laakiin dhowr jeer ah ayuu kusoo noqnoqday هاي maalintii dambe hooyada iyo isaga way islaayeen isagaa suuqa wuxuu ka yiri islaanta waan ku khaldamay weyn inanteeda weyn ayaaba ka shidan haddaaban inanteeda weyn guursan lahaa intaan iyada guursanay هاي Soomaali Mariyooli waa هاي taqaanay warkii uu suuqa ku yiri maqaaxida kaga sheekay hooyaa loo keenay hooyo markaa way xanaaqday seebu gabadheeda yar hadduuba saa yidhi inuu qaatay bayba ay la mid tahayba way islaayeeno way eridayo garbaa la isku dhigtayo uu soo noqday هاي markaa eeg halkaa waxaan ka fahmaynaa hooyadaasi هooyo nool oo caruurteeda eegaysay ahayd ka damqanaysa inuu ninkani ku xadgudbay laakiin gabadhani iyadan sheegin oo baqday ninku markuu u hanjabay ayadaa cabsatay هاي haddii sheegi lahayd hooyadaasi hooyo garab istaagaysay ahaan lahayd مركا فاطمة يعني ما يسوقوا هو يدد قبا أي سوق يعني هذا الكل كله يعني مركا هلايهي اسلامتني واسلام اسلام وينو وانكو خلطة ما قرصدة ما يحيني إن انتي ده حبلها وقومي تاسابة تماندا أهو تاسابة يقو فيعنا لها دناس خفيرا
haddana taasaa niyadda ku haya, haddana taasaa niyadda ku hayaaba, saasuu islaamka leeyahay. wax dareena may qaadin markaa. علشان متعدي انت دبا جيركا ولا تيجي مسا غبدان وين هذا الكوليه ما هي قبرنا انه تعدي قولتها ما يدري من مركا. مي marka ay aragtay calaamadihii ku aragtay de inay yaro todoba jiro ninka weyn ku raaftay ay wax ku aragtay waxay moodeen in dadgaaday oo gabadhu ay waxa weeye waqtigii qaangaarkii calaamadii qaangaarka oo kale mooday waxay siisay marka mariyo iyo kotrisaa u isticmaala gabadhu weyn baadna waa tawad qaangaarka marka hadday sheegi lahayd waa markii u horreysay hadday sheegi lahayd oo odhan lahayd saasa adeera saa igula kacay waxbay ka qaban lahayd hooyadu laakiin هاي gabadheer waxa tiri waan cabsaday inaan sheego maadaama uu ii hanjabay waan baqay. واو ده بقضين تاسي نجس وجب جب فاطمة وين ما تسودي لها شيء كذا. ها ادتنا تا يدو وانكو قد بيتي كلا ده مركا او شسوغا كغا شيكي غبرتان غبرت ايدو وين بابا تمانتا هو يداب حدان كو قبسان الحامر خوري حد ارنا يداب اي موقاتو اسلانتان ولا اسلانتان وين وانكو خسارة مركو سوغا كيري واركي با هوي اللو كاني هوي ويسارتي مركا وي بحس هاي deetana waxa dhacday markaa waa lala soo hadlay waxa maan odhan anigu waa la isku kaaya diraya saddexeyaan ugu dhex jira de intii dadku ku marmarsiiyoon jireeno maadaama ay ilmaadeer ahaayeen marka qasaxa laga yimaado reerkii tolkii meesha joogay baa dhex galay oo adigu gurigii baa lagu soo celiyay. Gurigii markii lagu soo celiyay xoogaa uu joogay markaa barasays baa anagana wax xareysnaabay tirinanto 12 iyaga iyo hooyaday hooyaday markaa isaga broseska way ka reebtay oo waxay tiri ninka hadda hadallada ku dhaqmaya ee hadallada ku hadlaya wax kasta ka suurooba ma rabo inuu aniga caruurteeda na daba kaco waa هاي waxaan ku leeyahay hooyadaasi weli waa hooyo soo jeeda laakiin gabadh yarida tacadiga qarsatay waxay tiri ninka sidan ku dhaqmaya ima dabagelayo oo caruurteeda haddaan hadda ku daro waxaan ninka saa u dhaqmaya wax kasta ka suurtooba broseski way ka reebtay. Waxay tiri maalmihii noo soo baxaysay falaydka naloo soo dejinaya in yar ka horba isagii la dilay oo xabada ayaa lagu isag maadaama uu kambani weyn oo baabuurta iyo waxaas uu haysan jiray qolo tuuga baa dishay ordentay odaygii ha u dhintay ilaahay uma naxariista masiibadii gabadha yar baa ka soo baxday. Hey ha waxay tiri anigii iska koray waxaan la koray cuqdadii markaa hooyaday cuqdad baanu hayaa waxaan leeyahay way adiga keliyaata guriga kuugu reebi jirtay walaalahaaga kale oo dhan waxbarashay aadi jireen maxay adiga guriga kuugu reebtay maxay هاي adaani guriga kuugu reebi lahayn adiga oo 7 jirda waa ilmo wax dhiganaya adiga aanay guriga kuugu reebi lahayn waxaan kuguma dhaceen warranty waxay tiri markaa cuqdad baanu hayay wixii cidna umaan sheegin waan la koray maraykan baanu tagnay in yar kadiba halkaasaan ku koray waxbaan bartay weli laakiin cuqdadii waxbaa qofa waa waxaa kugu sameeyadi waan la koray waalidka iyo walaalahaa waa weliba hooyada way ku dayacday waan la koray deetana markaan gabadh uu noqday adigu 20 aan gaadhay aanan nin la sheekaysan oo nin guursa maskaxdayda kusoo dhicin oo weli laakiin maskaxdaydu ay iweydiinayso su-aalihii wuxuu isagu waxaa kuugu sameeyay ma weydiinayso laakiin hooyada maxay kaaga tagtay guriga markasta maskaxdaydu iweydiinayso ayaa reerkayagii waxay igu yiraahdeen wiilaan ilmaadeer nahay oo afrika jooga bay igu yiraahdeen wiilkaas ayaa lagu siinayaa waa inaadeerka waa inaad soo kaxayso inankaasaa lagu siinayaa waana inaadeerka waa inaad soo kaxayso marka inanka intaan la iskiin siin oo lagugu xidhin la sheekayso waana lagu siinayaa waadna soo kaxaynaysaa waana amar كم هو يا كم رئيس وحا ها هاي inankii khadkiisii baa laygu soo xidhay inankii waan la hadlay inankii هاي markaan la hadlay aan la sheekaystay dee laygu yiri waa amar inanka waadna guursanaysaa waana lagu mihirinaya waadna soo kaxaynaysaa taleefankiisii iyo taleefankaygii la isku xidhay ee aan wada hadalnay inankii sidii wax u jireen baanu sheegay waxaan ku uri anigu nin lama sheekaysto dhibaata igu soo dhacday waxay igu هاي dhacday dhibaatadaas anigoo yar odaygaa dhintay saasuu igu sameeyey inanna ma ihi nin dambena lama sheekaysan nin dambena ma aaminin nin dambena maskaxdeyda kuma soo dhicin iminkana waan kuu sheegay weliba هاي qodxaa tahay baan ku ihi qofkii u horeeyey ee aan u sheegay walaa ويدي hooyaday حتى baan لما u وهاي sheegin
هويدي بيت مانتا وانو شيغي كرا او قوف وين با نوقدي لكن هويدي معاني يدي كر بي لاد حن كبا هاي قيا اني معاني يدي كر كاس اي دي او سبب ستبا هذا الكاس دي ان هدانو شيغو وراح السبب ستبقى سيدك بيقولوا فيه مركا ما دام ان هذا انت سو دن قرينيه كورنا ان نيتي دبا كو سو دين مانتا انا اي رير كيغو يراهدين انا ربينا هويدا ان هذا الكعليو ان دي هذا الكيد ديدو oon awood u sheegto iyadoo waalida waxaan rabaa inaan kuu sheego haddaad igu gelaysid walaalkayow walaalkay baa tahay haddaadan igu gelina hadeerba banaankaad joogtaa horta waad fiican tahay Faadumo, mar haddaad wiilka u sheegtay si wanaagsan baad samaysay, laakiin marka hore inaad hooyada u sheegtay ahayd, maadaama iyadu kugu qasabtay arrinkan, inaad iyada u soo bandhigto oo aad ku tiraahdo arrinkaasaa dhacay. Isaa ogow wiilkan aad islaaneed leedahay shukaanso. Hadhow tole, hadday hadalkaaga yimaado sida arrinka ula soco, xaaladdaasaa jirta, saasaa ka qurux badnayd, ku soco. laakiin waxay tahay inankii markaan sidii ugu sheegay wuxuu igu yiri walaashay baa tahay qofkii ku asturi lahaana waa aniga waxaasina qadar bay ahayd adigoo yar kugu dhacday marka waxbaha waxaas iska saar iska masax ee waxa weyn wax kasta anaa kugu ogol afr ku jooga ha inaad soo dhoofiso raba kaa titan haye Fadino inankii xoogaa markaan sheegaysanayna siduu uu igu yiri xaafadii war baan ku socday waxaan ku dhinaka waa isfahanay waa la igu meheriyey markii la igu meheriyey waxaa la igu yiri xaree fiisihiisi u xaree fiisihii baanu xareeyey guriga Simad baan kaate uga soo hana hor guuray ordina nin fiican buu ahaa hala soo boodinay durba afar ku joogaa ninku haye gurigii baana loo goglay gurigii markiina loo goglay ee uu yimi gurigii yimi ee aanu isla aqalgalnay wuxuu igu bilaabay rikaata ah lacagkan هاي sharcigii baanu xireeyey sharcigii markaanu xireeyey lacagkan هاي haddaan in yar suuq aado suuqa ama shoobin soo samaynay ama shaqada aado xagaad aaday maxaa doontay guriga هاي kama bixi kartid lacagkan rikaata ah oo aan dareemayo markaa inuu igu rikaateynayo arrinkii anigu aanu sheegay وانغرت muddo 12 bilood aan wada joognay oo buuq badan oo qaylo badan oo adag oo nolol adag ah maalintii u dambeysay wuxuu igu yiray waxaan kaaga rabaa lacag 5,000 waddankii baan u dirsanayaa business baan kaa rabaa xaggaana ulama jeesatid xaggaana ulama jeesatid هاي او قصبة waysan ahayn ha khasaba هاي waysan ahayn waxaad tahay baan dadka u sheegaya هاي sharcigii yaraa buu markaa qaatay 12 bilood keliya tu jooga waddanka waxaa dhacday markaa waxaan ku lacag 5,000 ma hayo kirada guriga anaa bixiya biilka anaa bixiya ma shaqaysid markaa ina yar baan ahay 22 sano jirta hadeer marka Faadumo, ma marka hadiyo guriga leeyahay ha bixin shaqada sidee u tagtaa markaa? waan u sheegaa inaan shaqada keliyata aado kaalay raac shaqada intaan ku jiro horteeda soo istaag shaqada هاي markaan soo dhameeyo shaqada isoo celi haddaad igu kalsooneyd shoobinka ila soo adeeg waxaan isku dayaa markasta inaan kalsooni siiyo inaan welcome kalsooni siiyo inaanan anigu ahayn qof xun oo macsiyeysatay laakiin waxaas anigoo yaro 7 sano jira qadartaasi ay ila kulantay isagana aan u sheegay هاي kama aha markaa masayr kama aha laakiin rikaato ku rikaate dagaal ku doon dariskaaga dagaalkaaga doon iyo dowladaada cisho ku dhaha ku هاي dagaal ku doon buu aha واقرت wuxuu igu yiri ama 5,000 hadda miiska ii saar business baan waddankii kaga samaysanaya amba waan ku ceebayna waxaa tahay baan dadka u sheegaya waxaan ku yiri ma hayo 5,000 jirkaygan kuu soo jara xaggaan ka keenaa 5,000 ma hayo 5,000 ma haysid ha xaafadaydi buu la hadla wuxuu ku yiri gabadha waan furayaa anigu ma rabo gabadha tani waxa weeye waa binti suuq waaba gabadh weligeedba soo macsiyeysan jirtay هاي laakiin muusan odhan waagii adeerkeed saas igu tiriyo arrinkii aanu sheegay muu sheegay laakiin wuxuu iga dhigay qof xun oo suuqa ku jirta هاي xaafadayadii waa maxay waxaani waxa uu sheegay anigu waxba kama ogi baan ku odhay awel wuxuu doonayay inuu igu soo dhoofo uuna soo dhoofay iminkana si u buuxu garan la'aa marka waan celinayaa هاي
yaad ku tiri markaa? reerkaygii reerkaygii marka iyo maadaan igula waa maxay ilaa waa kan reerkaygii ku yiri gabadhiina waa binti suuqe. Reerkii way weydiinayaan wuxuu sheegayaa waa maxay, Hi. maadaama aan markii hore ka qariyay kumaan dhicin inaan idhaahdo arrinkaasaa jiray. Isagana waan u sheegay, isaguna sidii saxda ayadan wax ugu sheegay umuu sheegin, wuxuu iga dhigay qof macsiisato suuqa ku jirta. Hey. Markaa waxaan ku idhi bay tiri waxaan ku idhi bay tiri waxaanu sheegaya waa beentiis, waxba kama jiraan. Awalba inuu Maraykan igu yimaado rabay, iminkana Maraykan uu yimi, haddana suu u baxuu la'aa waan celinaya. Xaafadii waxay igu yiraahdeen may ma celinaysid, waa inaad eerkaa qofkani qof shisheeye amaaha, qof cadow amaaha, walaalkaa weeyaan, xitaa haddii isagu saa gartay faraha ka qaad, Hey. faraha ka qaad. وانقرت inanta markaa talada ina soo weydiisanaysa waxay tiri dhowr bilood ka hor bay ahayd, iminka hadda dadkii buu la hadlo wuxuu leeyahay waan khaldamay inaan inanta saa idhaahdo may ahayn, waan xanaaqsanaa, way igu kululaatay, iminka waxaan doonaya inaan gurigay kusoo noqdo gabadhii adii la hadashaan reerkaygan soo ceshido. هاي Talada markaa ay idin weydiisanaysa waxay tiri maadaama uu ninkaasi shalay aan aaminay saan kuuri, markii dambena i rikaatay dhibaatada i mariyay, fadeexada aanan lahayn iyo dembi aanan garin i saaray, iminka ma kaga faa'iidaystaayo intaan soo celiyo? anigu isaga ma mishimaayo ma celiya, wadankii maka tuuraano cidna kala tashan. اوكي مركا ما فري مسي mise uu furay wuxuu rabaa ciddadii may dhammaanay inuu bil ka hor buu furay, bil ka ايه hor buu furay ciddadii may dhammaan, wuxuu rabaa inuu rajactu dhaho oo reerku kala hadlaana uu soo noqdo. Markaa talada ayna weydiisanaysa waxay tahay, waxay tahay tiimka waxaan weydiisanaya waan wareersanahay bay tiri, naftu waxay leedahay intaad soo ceshato hayi tiraahdo waxaa samaysa isagoo kula jooga halkan, intaad mishin ka dhigto wadanka ma celisa iyadoon cidinaba ka ogeyn. فاطمة ورتا ان مر اكوسو iyo inaan faraha ka قاado oo aan diido inuu ii soo noqdo mowduuciisana halkaa ku kansalo. ان هرتا مر هدي اي كلا تجين او او فري هدي انا نقول تلاتة اذا كدر صدا وحن اران لها نينكا وحبها سوء لينين وقرقاقا يوكو صولا بان او نكوكو صو نقون مربا هدو دلقات كوكو فري يعني sidaa kugu dhaafo haddii aad damacsan tahay inaad celiso horta dee xumaato kugu lama talinayna marnaba anagu qofkaas waa qof walaalkaa calaf baad soo wadaagteen haddii calafkiinii dhammaaday oo isagu uu xumaaday inaad adigu iska afiso oo mataqaanaayay noloshaadaad horay u wadatun baana kugula talinaynaa haddii ay adiga kaa go'an tahay inaad celisana dee adoo soba celinin baad celin kartaa oo taas waa mid adiga kuu gaara anagu laakiin waxaanu ku oran lahayn ilaahay dartiis kaga cafi noloshaadana hore u wado ku isaga dhaamana ilaahay kuu sahlo aad wey waay hatimad kaate celi no celi no celi sida daasay kaasi haya celi bay oranayaan celi bay oranayaan soo eeg reer reer intaad isto haddana ma taqaanaayey ninkii celi bay odhanayaan waa garanayaa timad kaati saacaddaad ku wareegaysay walaahi inantaasi aad bay u murugaysnayd, aad bay u calool xumayd, aad bay u qalbi xumayd. dhowr iyo toban sano ayay qarsanaysay nabarkaa ku yaalay dhaawacaas maya hadda yani isaga. aniguna hadalkaas muxuyadiin haa halkaa u dhigay baan dhigayaa oo waxaan leeyahay isaga nafsigu waa kasoo baxaya, kama faa'iiday, waayo maad khiyaamin. waxaa uga xumaan lahay way heli kari lahayd inay khiyaanto tiraahdo walaa anigu inan baan ahaa. may khiyaamin, xaqiiqadii bay u sheegtay, siday wax u jireen bay u sheegtay. waxay dhowr iyo toban sano qalbigeeda ku iraashinaysay ku qarinaysay damqayay bay isaga u sheegtay la wadaagtay uu ku galay صح uu kaga faa'iidaysto uu ku rikaateeyo. wuxuu yiri wuxuu ku saaray balagshar, ama waad siinaysa ama waa sheegaya, ama ul bay u noqotay, ama waad siinaysa ama waa sheegaya. markaa nafsiga maadaama ay faamilkiina ay dhaheen waa ninkani waa walaalkaa, awalba waxaa loogu khasbayay inay dee reerka usoo kaxayso oo loo lahaa inaad reerkaa guurso soo kaxe inuu reerkooda wax taro. iliya shaara buu jirtaa, anaguna saasaan odhan lahaa waxba ha celin, nafsiga ku buuxi, cadowgaaga caana macbaala siyaa soomaalidu tiraahdaa.
waxaad samaysaa markaa faraha ka qaad, noloshaada hore u wado, isagana ilaahay ku reeb, ilaahay ها ku reeb. فاطمة واد ها كبحضي بقى مولانا يا فاطمة. ها ها انت روح انكو سي دري لها قبرداس يعني ان معناها حقاس مر هدي سوق ورستي حتى تشانس باك هاقا سوق بحي قلبي قاقا داو عاد كو هيستينا ديم انتي بدنيد بواد كو هيستي عدن هلا وداقين هوي ها نقطو ريرك ها نقطو الهي روح انكا قبرينا ان نولوش هذا دنبي كو قروح بدناتو قفك دنبي يعني نولوش هذا وداق دونتنا ده واحد هيقف مركا يعني نولو هورا سو مرتي مركا أدوغن مورال كايس كدلين نولو شاد هورا وادو وحي هورا حسوس تكوري بي او دانا فورقد اسكا دا اسكا إلو آدو آيتي نواتي أحايد وليعفو وليسفحو ألا تحبون أن يغفر الله لكم إذا شعلين إني لهيدين دم بدافو إذن كنا وحسك سامح مركا اسكا سامح وحبها علم إن كبوحي بول قنوان صوت ورياتي بول كلام متكاتي صوت تورتي ما تكاتي عادي فد كله نكا عادي علم فد ورانا يعني الدعاية والرغم قبل دخ وح خلدم بكو سمايي وسي خلدم بولا دقمي سيدي حاسكي سولمون دقمي سيدي ولاشين أولمون دقمي سيدي إنا صومالي دي اللي هانا أمويي دقم بو نقض لكن عادي فد الدعاية أو سيمس كحيسا قبل دولة تريه يا ويلك عايز كدايو إلهي درتيس إلهي مركاد درتيس عاد وح وقتكتو إلهي وح كخير بدن بكوسينا يا إلهي ملك الكاير ساق يا فرح كقاد وقصلك مريم نو بان علي وغوري يدا يدا على مريم بان سنة وغوري وأهنت أنت على سنة وأهنت أنت لا إلهي درتي وقعدنا إلهي ما بحك خير بدل كوسينا يانا قصلك يا مريرون سيان أمين عاد فاضل فضاي ليك سنين ليدي كل دفيتي ما تكاتي وسيان عاد فضاي سنين قصلك واسك سامح وهنتو وعلي أنا شرينا يا وحن وحن رتيني يا أدو تيم كيجو تيم كيجو اللي قصر كودا كابتن برتيني يا فاطمة لبدين لبدين هاي نكل ريب نحن عاوز كتيم بنا اسكو ما اوكي سورتين عاوز كتيم بانا اسمو تشي يا تيم تماندو يا تيم محيدين اسمو تشي يا بلا وما مدى هاي نقر دينا عاوة والجين يا لهم عمان كمينين وشقين تلوون اكسن بان بحنا كسو عدو مركا قصوك كوياعة فاطمة هذا وين تابع دي لفتر كاي قصر كان حاكو ديدي ما سينا يا أنا قشوس اوكي حقي كلاس فور ديزاين لاين وين سي لوبي سوري و ان خلابات باتري علي انتي بنا لو حدهن الهي وحج علي اكو وح سامحه ادوكو ما عاد تعلين الهي كو سامحه واضح تنتبه لحظة قف إتابتي حالتها تحتي حي ويهينا كل دشا سانو كلا سعنا بلادو طول شكوذ مركي شكوين كمركي دمادان سوق بصدع سياد نلوه ذاكتا دمادبا دمادبا محيدين آه كودي ديال برتو ويان صدن قاعد دقيقة وحنشينا ينا دلك الريكوستيك وحين لو آه ذاقيا ديال الريكوستيك كسو ايه ياع لباتوين كايدو كسو دعي كنتوني اللي حدي ناقف كلي وحايدن هلاي وحسن لون ما هي هاي ما هذا والله وانا حكي سي ديال حاولات ها وانا ونسي سلام يا دوت كانوا غبا حيا صورك وانا لقى لي هبين بهذه وانا السنه هذه اذا كان هي والله حسيتني شكرا لك اهي اهي اي فاضل الى الله دي ugu asana inaga tur madax dhulka ugu dhufo مدح دلكو كو دفو سي خوغا سي و ديغو كاي ما ادو ايد ايد و ايدي انو دي كاي مي ugu asana ku chiit habay wanaagsan baa maanta dhamaantiin mufdiin حسين انا احسن انت هات انا احسن قصير بروح بان شكل عاو ايقا ديس تاني وانتو ما دعينا يا وما ستا اقول الهي كنت انا تسواك الله انا قبل انا اقول اهد بانك اقام هاد عدين انا سيدك روح لدينا انو لو ذاك اي اير ترتيب لوك ايقو دفا ايسي داني اسباب اذو اسبابي فهماي اذو اسبابي اسبابي دي رجب بوتي ما ايك انت ها اذو اسبابي ولا لا وكادي أنا ما يمد حدول كأقول دفناي واللي بحب لها عاو حوق بانو قول دفناي بحكي حقاد مورك وقحرة تدرو دبا هذا قفكي سواق بصدابة محيدين وهروك ويدي سؤاش يا قفكي سواق بصدابة هروك ويدي اوكي بحكي بحكو ما تشوكتا بحجو مود به هرکه حالت وی چوک تای بهچه معنی هی دم تقانا سومالی بهچه
معنهيدا magacyada ugu badan aynu la baxno bahjo macnaheeda ma taqaana أح وحير تبوارشين فاضمي عاو مريم سو قبانايا وحير مريم رون سوتشي هنا في ستي عري هل عري واحد كوريني كومنتيك كسر راح بحذين يرو شرته السلام عليكم سو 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 حبيبتي عليكم السلام السلام عليكم وان السلام اي لمنتي بهجة سلام هذا قيمة بدن سورو بانو كلها وارن هذا وارن هذا رو إن هذا روند وحيي إن أنت هسا بهجة وحوي ده بهجة وحيي قف لهديده هي المراو من أنا بهجة بهذا لا قلب ولا به بهذا لا قصارة واد بهذا لا قصارة ويا كده واتشي وكسي فوقان ما ينو بهجة ما قاعد أروح بدن بيسيد تا ده كله يدل الساسون بيقول روح بدن تايبان ملاينا يا هذه يا حاجتي بس ومغا قفك قفك بهذا القصارة قفك بهذا القصارة ما عرفت والد كيدو ما بهذا القصارة اتكل اتكل كما يسارنا بي والد كيدو ما بهذا القصارة واربد هاي قدو كدواتيو ما يستاهل كده واحد كويل محد نو سيدا كدواتيو مغا واحد سيدا تا محد كده واتي سابل ورطة مغا عاقا نوفسر مرقورة عدوي ورنيو الى عدر عنو وحبك أنا وحبك كما دواتي تيك توك وان سو غلاونو إن أنت شيكه شيكوين كذا شيكه سمارك وان كهلا موكت هاي إن أنت أصلا سؤال بين ودي إن هذا القرح هاي إيه ولا السؤال شو أنت هنا أنت هذا هنا توب إن هذا هذا عندي كذا قاضي يا أمر كوري ها إذا هرت ليك هلا قاعد أنت هذا السؤال شو ودي إن هذا إن هذا أنا حدد واي بالواي واي waan kula socdaa waan kula socdaa waan okay hadda marka dhaweydeen ula hayn gastiga soo gala kulay hadalkayaga aad maqlaysay waxaad u soo qabsatay inay arrinka dirtay tahay baan mulaynaya sax wallahi wallahi anigu waxaan soo qabsaday maan joogin intii hore maan joogin runba wanaagsanay okay inanto sheekay ka sheekeynaysay inanto sheekadii markii ka bacdi baan soo galay maogt dhib ma leh haddaan ka hadaba geynaya dhagtaysi laakiin sheekooyinkay ka sheekayso inantaasi waan jeclahay sheekooyinka ka sheekayso aad iyo aad waxa la yidhi ragna waxa la yidhi ragna wuxuu ka sheekeeyaa jabkiisa dubarna baaadahooga maogt روح اسويش بدلينا يمك وح رجو شبكو كشك هنا إلا ما بروبا كشك ولا بدل ولا بدل يمك لا وحاكي هذا كذا بقينا يا كذا واتشيو واحد كذا واتش سنة وقرن ميني هل إيه لبا وياها أدوك وحي كقولا يا بك بدنا هذا قصة كقولا هذا حدد وإحنا لو ذا كرتو بس هل إيه لبا كسع ما يقعدوك قرب يلا ورا الوايها دوم كوا كواي سايستو أن كل هذا ينو نبي وقت كيفان كذا شيء كيا واو حبيه ده وح بدن بنو سو تشري هذا وحون بال ساق بصون كده ده كيفان كذا شيء كيا واحد كسر عطا حق شبل لك ما واي واروح يكو قول ياب كبدنا يا صديق عصو مرتب الكسر wa umar markii uu la yaabka badnay haday xaaladuhu ku jeexjeexeen oo aad sheeko nala wadaagaysana si toos aad kama haga wuxuranaysa ina ka dhacday maalmay maalintii uu la yaabka badnay maalintii uu la yaabka badnay waxay ahayd aniga oo aan weligay allahay bad arag aniga oo weligay allahay bad arag ba waxa dhacday bad baan galay markan badii galay ayaa waxa weeye badana waxa weeye waxa ka dhacay badda inta aadan ina gayn su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoon garanayn dabaal badweyn daal qalama yaraa ma qasho aad iyo aad in badan baan maqlay waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo hadda codayntii qolka ka socota ma ooyinta taabatay mise qosolka maanugu anugu dee qosolka anuy haa okay kugu fogaan mayna ku socobada ina gee dadkan rabeen soo qabsadaan kuma jirtida ku soco
horta heestan tiraahdo ma maqashay adoon garanayn dabaal baduun dalaq lama yira. ha si fiican baa u garanayna war bad saasan bad u galay markan badii galay ayaa waxa dhacday doonti wax xumaatay hay markii doonti xumaatay eeg dad waxay ku xumaatay meel fog bay ku xumaatay dee oo dadkii dee ay wada ma garanaysaa qofkii biyaha ku dabaalanaya ay dee ma garanaysaa qofkii dabaal yaqaanun baa dee ka degayay dee doonta ma garan haa kadhawaajiyo waxaan kaa codsanayaa xoogaa inaad hadalka isku si raaraaciso haa war adigoo dee adigoo bad garanaya oo iska gashay dee dee waxaad marka kabacdi waxa weeye inaad ermay maqlaysaad ka dhawaajiyow hal kelmad unbaad inoogu soo celcelinaysaa hore uga socodee maxaa dhacay baad baba tuurtay ala inankii miyuu dhacay ya maymay uu dhacay uu dhacay malaakadkaa ku xumaaday malaa kool baa soo galay usoo noqon doona waay si toos maxay warmadina qof shidan baa soo qabsatay maxaasa laygu gala layiro aba la ii gale ya waaba la ii gale maxaasa laygu gala layiri iyo rasati waa luur siigaale waa luur siigaale niyo waa luur siigaale oo hambalye iyo waraniyo waa luur siigaale oo hambalye iyo boogaadinba inay wada horta ciwaankan waxaa iskale gabar yaroo qaali la yiraahdo in madaryaalow dhexkaboodkana ma jecli ciyaaraha inaan dhexda ka gala ma jecli adinka oo igu xurmeynaya one millionay gashay saacaddan hadda in la hadlayo weliba dafdaf uu usii yara socdaa mar gabadhaas yartaa waa gabar yaroo baahayaa gaarkaa qabta hambalyo ma dhihi karna ikaadi gabadha halka milyan gashay waa tima qaali ba qaali hal milyan maaha nus milyan meela dhahay bay gashay konton kun bay gashay waa fahmay qaaliye walaal qaali magac qurux badan baad sidataa waa gabar de aniga maaha aniga waa luul sigaal qofka hadlaysa waa fanaanadanagu qaali baad naga codsatay inaan u hambalyabti qaaliyey hambalyo aan lasoo koobi karin baanu bartaa iyada ee tiktokta tiimadkaati aanu kuusoo marinaynaa hambalyo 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 hoosta ugu hambalyo ayaa tiimadkaatay qaali konton kee bay xidhay madaxay ka jartay aad iyo aad waayahay hambalyadu ha socoto waa maadaama ay fanaanad tahay qaali xabad heeso noogu tu hambalyadaa darteed ogkaadi waa luula qoftaan hadda haysanaa qaali waanu hambalyeynanaa hoostaasi hambalyadeeda ka arkaysa kolay ayla socotaaba umalaynaya soo dhowo war waan dhowahay alxamdulilaah maquladii oo inta taabatay baad ku jirtay mise qoladii qosolka taabatay anigu weligaba farxaddaan iska jeclahay ilaah aan ooyine okay si wanaagsan wey maadaama qosolka taabatay wadmahuna uu dhagdhag iyo jugjug bac uu ku leeyahay weliba waxaan ahay anigu qoonka jacaylka ka dambeeyaan ahay nacaybka xag iga gee jacaylkaa naga dabagee iyo wadnaha dhugdhugta ku haya maxaa sababay horta hambalyadhaa ilmaada riyaalo qaali ilaa nagu dhaarshay hambalya alla dhao qaali qaali guriga qolka abtigeeday ku jirtaa qaali qolka abtigeeday ku jirtaa qaali hambalyadeedu waa taa socota loof iyo hambalyo saa iskugu soo yaaciya ma garati imse samacdood baa walaa kugu rakiban alxamdulilah dhadde walaala maxaad garataane dewlaa maa dhegihii baana xanuunay ayaru hadalo xiligan FM2 ga laga hadlaa maogta
هي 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 وا حبة أربعة. هيسو ناغو حبة هيسو ناغو دف ما شاء الله. أرتا فاطمة حتى قاعد أنا هيسو يا قاعد فاطمة ها فاطمة ايه لا سكل بيان قالي هلا وقو هم بليهيو قالي وقبري روك روح بدن قالي أبتي شك وشك وشطي فرحات ها صوقش تبعي دينو فرحات دن اي والله قبر يا رب يا قار كا غفتا وقبر يا رب ما ركتا اي ان ولبا اه ان تيك توكر في عنا ولبا محن كو اري عيارتا ودتك او عيارتا دبا ايضا نافا دتك نافضه ايضا نفترك او عيارتا و ان محوي وان همبلي وان همبلي همبلي thank you هبو thank you ساكي مركي صوتو سوحي لا صوتو سيلا هايو إيمانكي خادن كناي مين ولو الله يأجو يكو هستا ما حير مركي الشعب أنا ماركتا بل أبتيا خل كانت أورادين نصيب هذا هو على ما دب مركا طبعا دوج مرة كمنا بعد ما تنتهي شركتي ما أنا قول أو إيجين أبتي يهوريار بينا تاير قالي الصومالي النمو وانوغو همبلياني وانو قرب تاقن نهاي تيمات كاتي كون كي ناقفي فلو نسيه انا تير ونا همبلياني وانو همبلياني هروس على نهاي كيب قول مركا حبات هاسو همبليا دا قدف تعال بان قاضا مساء سوبر هرتا ايضا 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 اوفيرنا ياي ايضا ما نالا هاد الكريم نالا ما هاد الكرتو نما سلام كرتو ايضا سامها وين سلام كرتا وين سلام كرتا اد بين ان سلام كرتا هي قال لي مور باد كشة واي أنصاف لا واقف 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 لا إله إلا هي لحظة هبايا هبايا جيجايا تكاكا تكاكا جزاك الله الله حمر المعان هم بلي قرحي هم بلي هبايا هبايا وان حضر ابتن الليف ما انو كنتو سكرا همبليو بان كلنا قال يا ابتي همبليو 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 فرحت طيب طيب هاوي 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 هاي هاوي كاكي هاوي هاي هاوي يو ويلكم سودو دوت كاكي بالله تشوكتا اونكو تشعلنا هاي ان انت يدي بات هاي وانا جينا يا فلو سبدان انا قولك كاقادتو أبين دبا مركتك بديه إنه كان ليسو قبصو فلو الكسينة يعني ونكون هم بريان سودو هبر شرفي الله thank you الله thank you وطا ويقانا ندسك أصحابه ويقانا أدبل ويقانا thank you thank you أبتي thank you أبتي دوك أغاكا أغي أك كخعو thank you أغي أك كخعو أبري بابا سيرتي هند حوايك الصومالي كيف أنا دي ورا العادية شرف في كرامة دي هند إلى هند أدعي أدعي هواي دفك أدعي هواي مسكين بات تجاك أدعي هواي أدعي هواي أدعي أدعي هاي واو واو تانكي You welcome هابا you welcome هابا قول كاغي با تشوكتا قول كاغي با تشوكتا دد كاغي با لتشوكتا وكتشعان نحاي اكسور دوينينا طدن كودون قفتا والله شاكي سالهاي برامش قف سالهاي مركا أبت تانكيو ده طدن كودون قفتا أكي تانكيو جساك الله ده جساك الله ده وعملينا انا الله Thank you, thank you. Thank you, thank you.
ثانك يو لا ثانك يو لا شرف يا ثانك كرامة. يو ثانك يو ثانك يو ثانك يو ثانك يو خالوة قبر شيفتا سرير بيت شيفتا هيركاس ما صومال وين بقى جارسيسي إلهي سبحانه وتعالى عينك أجر سيو نينك وح أصادر عين الله سبحانه وتعالى ما لنا ما أنت هنا الله ما ركتاي مهدو وقدي قو الدنيا حول اسكما قاضي وقبر يرو اسكا عريانا كل يقول كذا والله سوا أركي أصحابه ويسوا أركين هالوجيا عقالي قول كذا سوا أرك وحيتها سوا أرك إلهي هنا بركيو ربي سبحانه وتعالى هنا بركيو شرف يا كرامة ليدهين ربي سبحانه وتعالى واو إلى ذا والله واو لا والله ثانك يو إلهي بركيو واو وري والله دبل دقي واو وري we love you والله دبل دقي أبرر ثانك يو أختي ثانك يو أوكي أوكي ثانك يو أوكي ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله تبارك ما شاء الله ثانك يو ثانك يو وحواي الحمد لله إن شاء الله وين مليون ويقلي دونتاي إن شاء الله إلهي نوحافي مارشان ودعي عافية إلهي نوحافي وانكوشو دعي من هذا قالي إيه مش تشير ويا قالي وحا وشاني طمانكي هذا قشا حقيقي شو تاوطن كيما مايا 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 أنا ذي شوكتا قربي شوكتا الله ما شاء الله إلهيك عافية هذا ريال عافية ما تبان كوشة ويدينا إن إنا إلهيك عافية أضلت ناتو أضكاد وتنتي وإنت لد بلدك تغالي أبا ما تنتهين لمنتين حكية أبكو تعالى هذا يا حكية هذا abtuwa mujallaha dhamaan tayada waxaan ku rajaynayna caafimaad sare ana ilaahay waxaan kaaga bareynaa inuu ku caafiyo farxadadaana waan kula dabaaldegayna aad baan ku jecelnahay abti ambalyo baan ku leeyahay ambalyo awal laga farxiyo wallahi billahi waa laga farxiyo been ala caayay kag i agi aga oo ma santeen oo jacaga haya kihi Thank you, Hagayak. You're welcome, Haba. You're welcome. Ilaahay heena Liibaano. Rabbi subhanahu wa ta'ala heena Liibaano. Sharaf iyo karaamadna wada leedihiin dhammaantiin. Qaalil iyo hooyadeedba lama malayn karo, shucuurteena lama malayn karo. Insha Allah. Qaali hooyo qaali, karintu isiiyee naftaydii kabtaa tahay. كبشاد قلبي جايو غيري كرناتاي أرتي سامبلاو أمبلاو أمبلاو سيدا كالي لدما كرندا أيسو نجركي كيما كلي وبحك بوحو كاهي روريا بلسكي كرارنا كركا كجا إفتيشو وقبر قرح بلا هشكي يلافتا ادميغا كالقعيل كبرتاي نفتو كوكو كالصنتهاي هشكي يلافتا ادميغا كالقعيل كبرتاي نفتو كوكو كالصنتهاي قالي هو يا قالي كرنتو اسي نفتي دي كبتاتهاي كمشاد قلبي قايو غيري كرناتهاي غيري كرداتهي كربو إيو ولا عيو هويو كاديد يدا أدو يدا فالقرى تقالي كما تصدي باتدا كما تصدي باتدا اللي عسك هويا إلهي كعفو تتاكتهي ولا عليك إيقو قالي قالي قصة حنون بضن بان لسوا مري dibaato badan baan la soo maray waxa waye baylah badan baan la soo maray waxa waye qurbo meel aan aheyn baan afrikaan meel walba aan soo yara jibaaxay lagama sheekeyn karo
qolkan waan jeclahay inaan weliba aan qisadayda ka hadlo, wallaahi waan jeclahay. Habeen baana maalin baana laigu casuumi doonaa bismillaahi kariin, anigi qaali aad igu casuumi doontiin. Hooyo waxaan aad iyo aad usoo dhabar adeegta baan ahay, hooyo soo jabta baan ahay, hooyo maaragta ayay soo ximbaarata baan ahay, gabadheeda meel walba la soo marta baan ahay, alxamdulillah wa rabbilcaalamiin. Maanta quruxda iyo sharafta iiga muuqata ama adinka ayaa igaarsiiyey, walaalahayga soomaaliyeedna way igaarsiiyeen, farxaddaasna way igaarsiiyeen. Tiktokgeeda waxa bishi afar shanaad buu furan yahay, waanan u jeediin heerka u garaacayo. Waxaana gaarsiiyey soomaali weyn meel walba adduunka ay ka taagan yihiin. Ilaahayna maaragtay ninkii gacanteeda taabtay, kii taabtay oo leeg u saaray, ilaahay waxaan ka baryaya jannada ilaahay inuu ugu bedelo sharaf iyo karaamo. Ninka wax u tuuray oo wax siiyana mahdi allaha ina siiyo. Qaali waan ka farxinaynaa, inaan ka farxinno unbaan u taagannahay. Ilaahayna hayna wada barakeeya dhammaantiin. Hooyo waxaan ahay waxa waaye abwaanadu ama fanaaniintu waa afku leeblayaal, hadday duceeyaana lama soo celiyo ducadooda, taas waad ogtihiin aan u malaynayaa. Marka ilaahay waxaan ka barayaa subxaana watacaalaa abtigeed adeerkeed waay ninka qolka iskale waxa waaye insha allah bismillah waana abtigeed waana adeerkeed. Waxaan kuleeyahay jasaakallah bilkhayr, aan kuleenahay maadaamaad gogosha aad naga aqbashaan degdeg kugu soo galnay annagoo ku ballansan, annagoon maaragtaye kula soo hadlin, maadaamaad darinta noo gogoshana waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahayna maaragtaye khayr ha ku siiyo, insha allahna maalin gaarha nala casuumi doona anigi qaali. Waana inii abaalgudi doona insha allah, waana inii abaalgudi, ilaahayna hini abaalgudo. Halkaasaan uga baxay, ku socda. Goorme maalintee chaanis leedahay oo noo imanaysa beri beri dambesa kum sida taal? Wallaahi sabtiga hadaa isbalansana ka warama waa caadi. Okay, waya sabtida marka idiin tahay saddexda galabnimo ayaa qolka la soo furaa, markaa saddexda galabnimo ilaa afarta galabnimo Toronto joognaa. Haa, saddexda galabnimo Canada iyo America markay u tahay 15 ayaa la furaa qolka. Marka 15 ilaa 16 intaa u dhaxaysa soo qabso hadii ala idmo. Adiga iyo qaaliba waan idiin kugulaynaa, roog casbaan idiin kugulaynaa. Insha allah bismillah kariin, sharaf iyo karaamo. Aad baad u mahadsantahay macaanto, aad baad u mahadsantahay warar qaali qaruux, aad bay waxay kugu hambalyeynaysaa. Insha allah bismillah kariin si qaasatan ilaahay baan kuu hoos gelaynaa insha allah. Maqrib aan wada dukanaynaa aniga qaaliye, ilaahay idankii waxa waaye haddii marmarka qaar marka qisooyinka laga sheekeynayo waan inta hoosaan iska fadhiistaa. Aad baan marmarka qaar u yara tiiraanyooda dhibaatada iska jirta, marka hooyo walbana dhibka way iska wadataa. Marka ilaahay idankii anigii qaali waa noo birito, waa noo sabdiga iyo leef inaan soo galna anii cunugtayda insha allah bismillahi kariin. Waana inakaasa, waana ku mahadsan tihiin. Beri waa jimca, waa saa dambe insha allah. Waan soo dhaweyneynaa, roog baan idin dhigeynaa, kaado baad ku soo dhaweyneynaa, ubaxyadiin baa sii diyaarineynaa. Waan insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inaka qabnaa, qaali hawo hambal iyo mar labaad mar saddexaad caafimaad ku seexo, caafimaad ku soo toos, waana ku soo ducaynaa insha allah. Aad iyo aad hambalyo baanu ku leenahay qaalina noo sii dhunko. Haa, noo dhunko maasha allah. Way umuman ha soo dhowo walaaladna ku ruqaanso umuman hadeedna qolka.